waatahay meel kasto aad naga daawanaysaan mar kale waxaan leenahay ragla wanaagsan aan ku horeyno dad shacab ay ku jiraan cunug yar iyo laba dhalinyaro ah oo wadeen mooto bajaaj ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay magaalada muqdisho cunugaasi yar hooyadii dhashay ayaa iyana dhaawac kasoo gaaray qaraxaasi waxaana lagu daweynayaa mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho haajar cabduqaadir nuur ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada muqdisho halkan waa agaarka wadada madaxtooyadii hore cabdiqaasim salaad xasan ee muqdisho waxaa ka dhacay dhacdo xanuun badan kadib markii qarax miino ay ku geeriyoodeen ilaa saddex ruux oo ay ku jireen cunug yar iyo labo dhallinyaro oo wada bajaaj ahaa dad shacab ayaa isugu soo baxay dhacdadan waxaana goobta ambalaasyada ay ka qaadeen meydka saddex ruux iyo qof dhaawaca oo dhammaantood ahaa dad rayid ah dadka dhaawacan waxaa ka mid ah hooyada dhashay cunugga geeriyooday oo ay saarnaayeen mooto bajaaj qof goobjooga ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu arkay dhimashada laba ruux oo uu ka mid ahaa wada bajaaj bismillaahi magacaygu waa axmed cabdixafiid qarax baa wuxuu ka dhacay jaamacadda horteeda cabdiqaasim jaamacadda almaas agteeda kolley ani meeshaan ku jiray qarax aad buu u xooganaa ilaahay waxaan annaga naguma yeelin waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalka ku sii jeeday qaraxa markii saa uu qarax u dhacay banaankaa u soo baxay waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madax ka go'ay oo meesha yaalla gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaamacadda irideeda soo galay kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday shan saac iyo toddoba daqiiqo meelahaas ay ahayd qarax aad buu u xooganaa laakiin waxaa waaye saameyntiisa annaga ilaahay dhinacu naga mariyey kulley saa hadda meesha kaga jeedaanba waxaa waaye firirkiisa dhimashadaani waxaan indhihii ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madax ka go'ay iyo canug yar gabar yar gabar oo waxaa waay oo gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo horedada shacabkaas sii qaaday tirada guud waxaa waaye dhimashada laba qof aniga arkay tirada guud dhimashada iyo yar kaloo dhaawaca intaasaan arkay saddexdaas qof inkastoo ayaan ka hadan laamaha ammaanka haddana qaraxyada miinooyinka ee lagu qariyo dhinacyada waddooyinka waxay waxyeelo culus ka soo gaartaa dad shacaba haajir cabduqaadir rtn tv muqdisho